شيخ محمد شيخ عمر جيرو كم يدعو لمدى وين رئيس ومال لان يا وحو مركو يقول رئيسك عدلي مسؤولين كتير سن حسب يدا معارضك يا عملك لو مقالة دارجيسا كقيب كلي حسل سمية اسكرت يدالك انكريسك كقدي ما تدق الويني هي كوبات اتونك وحونا شيخ شيخ ويني حاران تهين قف مسلم وكقيب كلي حسك استوي دادك قال دو سمية نيان دادك كقيريو دي وحونا انتاسير عيين مسلا دانيا وكلا يتهين دادك علم قدين تولي وحلق ويديو انتانسان لسميني ايامها وحير وريق يسوق او ادلو هذا الهيي dadkeena masuuliyiintii madaxda qaybo kamid ah booqanay xabaalaha gaalada ama gaalada la xafladeynay oo la waxaan u duceynayna xabaalaha iyo gaaladii bari hore dhintay laga yaabo in ummada ay dulmiyeen ku dhinto dulmiye gaalnimo isku daray marka hore waxa mudan qofka masuulka ah markuu talaabo qaadayo inuu la tashado cidda ehelkeeda ah ilaahay baa wuxuu fasaalu ahla dhikri in kuntum la taclamuun haddii markaa masalada aydan garanayn dadka aqoonta leh ula tashada oo qofku yidhaahdo halkaasaan doonaya inaan tago ama waxaasaa aan samaynayaa maxay idinla tahay markaa cidda aqoonta u leh inuu markaa ka qaato taasi waa mid aynu baraarujin lahayn oo waxaa dhici karta dadka qaarkood in jahli ama aqoon darro waxyaabaha qaarkood u geyso in la dul taga xabaalaha gaalada oo loo duceeyo shareecadu way xaaraantinimaysay ilaahay baa subxaanahu wa tacaala fii suurati tawba aayadda 48 ayaa wuxuu ku yidhi walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri qof gaalada ka mid oo dhintay hana ku tukanin xabaashiisana ha istultaagin marka dembidhaaf iyo duco loo duceeyo iyo ku tukashayntaba ilaahay uu xaaraantinimeeyey asxaabta ka midabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo aabbihii buu ka waraystayo wuxuu u sheegay inuu aabbihii naar ku jiro weliba wuxuu faray markaad soo marta buu yidhi xabaalaha gaalada waxaad ugu bushaaraysaan naar oo waxaad tidhaa abshiruu binnaar naar ku bushaaraysta marka hadday dhacdaba in lagu wada aaso muslimiinta iyo gaalada xabaalo muslimiinteenna waxaa waajiba inaynu ka saarno oo aynu meel gaara geyno waayo xabaalaha muslimiinta waa loo duceeyaa xabaalaha gaaladana waa la habaaraa waxaa lagu habaarayaa in naar loogu bushaareeyo waa laba qolo aad u kala duwanba marka in la yidhaahdo iyaguna iyagay u ducaynayaan annaguna qoladeennaan u ducaynayna sax maaha waa arrin qalada qofkuna hadduu gef ku dhaco arrujuucu ila alxaqi fadiila inuu u noqdo xaqa wax wanaagsan weeye oo dee ambiyada ilaahay wuxuu ku ammaanaa markay gef ku dhacaan tawbadda ay ka toobad keenayaan marka xukunkeedu masaladaas waa caynka mar walbana waa inaynu ku xisaabtanaa innaga iyo ummadaha shisheeye ee ilaahay diiday inaynu kala duwannahay maalan kaniisadda iyo xabaalaha gaaladu dhulka ilaahay waa meelaha ugu xun oo meelna waa la nacdalayaa oo waa kaa nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam rasuul ulumma kaniisaddiina waxaa lagu hayaa waxa ilaahay ka cadhaysiinayo gaalnimo ah iyo shirki baa lagu hayaa wa axabu lbiqaaci ila allaahi masaajiduha ilaahay halka uu dhulka ugu jeceliya uguna fadli badanina waa masaajidada marka masaajidada aynu ku egnahay meelaha kalena waa meelihi aynu ka beri noqonayna aynu ka fogaanayna amsatalha wararka telefishinka madaxa banaani star tv